a mareykanka iyo ingiriiska ayaa weli sii wada weeraradeedii guracnaa ee ka dhankaha wadanka yaban iyada oo maalintii labaad ay duqeyn iyo mir xalay oo dhan ahayd ay ku wadeen sida ay sheegeen goobo hor leh oo ku yaala dhulka yeban warka ayaa xaqiijinaya dowlada dalkaasi maraykanka madaxweynaheedu markeed labaad uu amar ku bixiyay in lasii wado weeraro iyo duulaano ka dhanaa xubnahan awooda badan ee loo yaqaano xodayina ayaala sheegay in goorsii horeysayay diideen ina qaataan talabooyin waaweyn oo soo jeediyeen qaar kami madaxda dalka mareykank e salhiga bariga dhexectromman kuwaasoo sheegay in goorsii horeysa markale dalbeen in a la joojiyo dabiahaa ku dhawaaq in ka noqde talabooyi kuxieebadhaseyeee sida war qora kusoo sartawao adee daa marn bariga dee wa sheegeen inaysaak markahd saaca watianbisa weerar aada culus ay ka geysteen iyagoo sheegay in raxan kamida maraakiibtooda dagaalku ay ka qeyb qaateen gaar ahaan nooca u s carney ddloo yaqaano g washeegeein markale rideen nooca loyaqa tomland atta i kaasa sheege sidoo kale ay ku eegteer daagraegn kaqeyb qaadatay arintan ayagoo dhan kale laheegayin marmar ka dameysaxaaladu a sii xuaanas dowlada maraykanka ayaa sheegtay in howlgalka loo bixiya rtnrrtyenyon uu yahay waxay ugu yeeeen in labaatan dal ay ku yihiin kuwo mas haseyeeshe kooxda ayaa sheegtay in gabi ahaanba ay sii wadi doonto taageerada ay siinasodadka reer falastiin islamarkaan arbamarka kadabeys ay adkeed doonto waxaugu ydh balanqaadkii ahaa inaysan saamamiyadu aysa helin wax dalaga iyowax kale oo usoo marawa qolqolka dhinaca badda

jamhuuryar o ymen taasoo weerar lagu qaaday kadan a madaxbanaaniag sheegay in waxkasta oo xaqdaro a iyo sidoo kaledhibaato dhinaca amnidaaka alahakaamas-uulia qaadidoona markniyo ingriiska ku a ku tilmaamta inkashalaa doona goora noot danka kalea dowlada dalka rusia ayaa shirkii degdegah isugu timid waxaa ergea joogtada a ee golaha ammaanka qaramada midoo rusia ujooga markii ugu horeysay uu mar kale uhelay kansha balaaan dalalka reergalbeedk markii labaad ay tana noqonasenauu ka ayaansado kinse markan ayuu ka erayay waaweynaa

iyadoo ay soo badanaso markaas guuxa aadka u xoogane xublaha kala duwane aqalka kongaresk dalka markanky sheegeen in il madxenaa marakank san la wadaagin sabab u weerarka uqaado iyo halis nafo mr ama hanti maraykan ay ku jirtay oan la cadeyn taasoolaheeg n madn dakamarknasarcigu ogole inuu dalka dagaageliyo hadii aan jirin in danaha amniga qaranka dalka marne muaadiniin alisa gala

qaarkd aysan arintan raacsanan hase yeeshee war kasoo baxay madaxa guud ee ururkaasi ayuu sheegay inarinta ay taageersan yihiin kooxda xusbulya ka digtay markale inay talaabooyn horle ay qaadi doonto ururka xamaas iyaga loo heliyay goor sii horeysay ayaa waa sheegeen in weerarada mareykanka iyo ingiriiska iska kaashanaana muujinayso mas-uuliyada ay kuleeyihiin waxauu gu yaaden dhibaatada aadka xooga dhinaca amnia ee gobolka ina ku dhibaateeyaan islamarkaan dagala kufaafiyaan

atagerwasiirka difaaca ee dalkaasi ayaa diiday in dalkiisu ka qeyb qaato wuxuu gu yeedhay sharka laga abaabulayo

sibakooxda dhawaan ka kacaantay dalka ciraaq ee sheegtay inay ciidanka mareykanka ka buri doonto ee loo yaqaano xarakata almijuba ayaa ku dhawaaqday in weerarka mareykanka uu bilaabay natiijadiis ay ku dhamaa doonta in gobolka oo dhan laga didiyo waxaana sheegee inay sii wadi doonaan arrimaha dhinaca difaac goboa warrk ugu daeey waaakami jerem coeogaamiyih hore ururka saqaala dalkaa britan lbor ayaa sheegay in weerarkan uyaay mas-uulia daro iyowliba xaalad in looga sii daro a dwlaa ingiriskku canaantay inay qaaday foolxuweyn aadawaaweyn david cameron ooa miamar dadban dagaa u maamulaymd hindgmaqaasaaaa ayasheegay in sii wadi dooitaafacaan